أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دواد ورار صباحنما على سيدة ميديا فضلاً هاد نوقع عصبتهاي سبسكرايب سار قميل كفرودا ورار كي قدن بيه وصباحنما أحدا خوضبا حساسي أي نوصو سعد فضلاً نلاتشوك حق حساسية سعيد دانيا وديقي الدولة الفدرالكا صوماليا قارهم في لصوماليا هذه الشيس كي لفوني وايو دالكا صوماليا وحا اوغاليا قد اد وين ايو يري مدح وينها دولة قبليت كبود لانو كخيب غالي مناسبة سود وينها يو اللوغو سمية يدك مدى قردو اياكا لاي حالة دالكا يه الشيس كي دوان لغو صحيح دي مقالة مقدشة عرمها دورشوينكا مدح وين دانيا ياشيك ان صوماليا اي حلقاني مريسو ميل حاليس اهي oo loo baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii xal buuxa looga gaari lahaa arrimaha taagan waxa uu ka digay halista ka dhalan karta hadii uu fili waayo heshiiskii doorashada ee dhawaan dawladda federaalka maamul goboleedida iyo gobolka Banaadir ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho marxalad adag ayuu maraya dalka wali marxalad noocii dawladnimo oo aan sugeynay wali wada hadal uu ka socdo ayuu maraya Soomaaliya waxay ku dhici doonta god weyn hadii la fulin waayo heshiiskii ayuu yiri dani sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani muhiimadda uu leeyahay heshiiskii ay ku saxiixeen Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka kaasi oo soo afjaraya khilaafkii muddada badan ka taagnaa hanaanka doorashooyinka dalka heshiiska doorashada ee dhawaan madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo uu qayb ka ahaa gobolka Banaadir ku saxiixeen magaalada Muqdisho ayaa rajo cusub dhaliyay xilli uu dalka galay xaalad hubanti la'aan ah islamarkaasina doorasho u aaday si kastaba ha ahaatee Dani ayaa iminka sheegay haddii heshiiskaasi la fulin waayo in dalka uu galayo xaalad halis ah isla markaasina god dheer uu ku dhacayo dhinaca kale ururka Al-Shabaab oo shaacisay inay dib ula wareegtay deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed horay u xoreeyeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay mar kale dib ula wareegeen deegaanadii ay dhawaan ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe qoraal ka soo baxay Al-Shabaab isla markaasina lagu baahiyay baraha bulshada ee internetka ayaga taageero ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay haatan ku sugan yihiin deegaanada Warciise, Qoordheere, Warraxley iyo kuwa kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe Al-Shabaab ayaa sheegatay inay si nabdoon kula wareegtay deegaanadaasi oo dhowaan howlgal military ku qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib dagaalo culus oo ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Shabeelle wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin deegaanka Biyo Cadde oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Burundi sidoo kale labada dhinac ayaa dhaqaaqyo culus ka wada deegaanadaasi iyada oo shacabka ku dhaqan halkaasina ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu mar kale ka qarxo halkaasi ciidamada xoogga dalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojiyay dhaqaaqyadooda ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka dhaceen dagaalo culus oo uu khasaare xooggan ka soo gaaray labada dhinac kadib markii ay isku fara saareen gudaha gobolkaasi Al-Shabaab ayaa wali ku xoogan deegaanada maamulka Shabeelle ayaga oo deegaano badan ka haysta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulkaasi si kastaba ha ahaatee laba bari koor ayay ahayd markii saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab la dilay dhanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana laga dilay taliyihii ciidamada gorgor Allah u naxariiste dhinaca kale AMISOM oo ku dhawaaqday howlgallo culus oo laga fulinayo deegaanada Jubbaland abaanduulaha qaybta ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ee qaybta ka ah AMISOM Master Jeff ayaa booqday ciidamada difaaca Kenya ee la geeyay saldhigyada kala duwan ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose Master Jeff ayaa kula dardaarmay ciidamada in ay feejignaan dheeri ay muujiyaan inta ay ku guda jiraan howlahooda shaqo si ay uga hortagaan ugana adkaadaan khataraha ku soo food leh amniga wuxuuna ku dhiirageliyay ciidamada inay sii wadaan xoojinta wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada amniga ee Soomaaliyeed sida ku cad qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ugu dambeyntii abaanduulaha qaybta ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ee qaybta ka ah AMISOM Master Jeff ayaa ugu baaqay guud ahaan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbaland inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhanaha ururka Al-Shabaab fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasiya dagaal culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho ciidamada harmacad oo la weeraray faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho kaas oo qaatay muddo ku dhow saacad dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab
ay weerar ku qaadeen bar control oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacad ay ku leeyihiin control balcad ee degmada Heliwaa kuwaas oo ilaalo ka hayay dhismaha ka socda wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib iska hor imaad la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay halkaasi kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ahi saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab iyaga oo intaasi ku sii daray inay khasaare xoogan gaarsiiyeen raggii dagaalka ku soo qaaday ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale dagaalka kadib howlgallo kooban ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir xaaladda ayaa maanta degan iyada oo weerarkani uu qayb ka noqonayo falal ammaan darri ahi oo maalmihii u dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho si kastaba dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro gaadmo ahi ku qaaday ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha dhismaha ka wada wadada Muqdisho iyo Jowhar dhinaca kale jeneraalka mayalka adag jeneraal xuud oo ra-iisul wasaare Roble uga digay qorshe uu damacsan yahay digniin culusna hawada u miriyey hogaamiyaha golaha la magacbaxay kacdoonka hiiraan jeneraal abuukar xaaji warsame xuud ayaa digniin culus hawada u soo miriyey ra-iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen Roble jeneraal xuud ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaare Roble uga digayo inuu baladweyne yimaado isaga oo uu la socdo madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabi xuseen oo uu sheegay inaysan aqoonsanayn ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen Roble waxa uu sheegayaa haddii uu baladweyne yimaado isaga uu la socdo cali guudlaabi wixii dhibaato ahi oo ka dhasha mas-uuliyaddeeda inuu isaga qaadan doono balse isaga iyo wafdigiisa kale ay imaan karaan baladweyne ayuu yidhi jeneraal xuud jeneraal xuud ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalada uu Roble ku doonayo in lagu xalliyo tabashada ay reer hiiraan ka qabaan qaab dhismeedka maamulka hirshabeelle wuxuuna sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan arrintaasi jeneraalka ayaa sheegay in aad uga xun yahay in shirkii wadatashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya aan marnaba lagu soo hadal qaadin arrinta hiiraan halka waqti badan la geliyey sidii loo xalin lahaa xiisadda ka jirta gobolka Gedo hadalka jeneraal xuud ayaa imaanaya xilli dhowaan xukuumadda Roble ay ku dhawaaqday inay xalinayaan tabashada ay reer hiiraan ka qabaan maamulka hirshabeelle waxaana soo baxaya warar sheegaya in Roble uu doonayo inuu tago baladweyne beesha xawaadle ayaa horey u qaadacday doorashadii ay ku soo baxeen madaxweyne cali guudlaabi iyo ku-xigeenkiisa yuusuf dabageed waxaa tan iyo doorashadii kadib shacabka hiiraan ay soo bandhigeen bannaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan hirshabeelle sidoo kale khilaafka ka dhashay awoodda qaybsiga maamulka hirshabeelle ayaa abuuraya dhaqdhaqaaq ciidan oo hubaysan oo lagu magacaabo golaha kacdoonka hiiraan kuwaasoo si cad ula dagaalamay hirshabeelle iyagoo diiday cali guudlaabi inuu yimaado magaalada baladweyne ku dhowaad 7 bilood ayay ka celinayeen inuu ka soo dego garoonka magaalada baladweyne beesha xawaadle ayaa ku doodaysa inay xaq u leedahay madaxweynaha maamulka hirshabeelle taasi oo sheegtay inay qayb ka ahayd heshiiska lagu dhisay maamulkaasi halka beelaha kale ay sheegeen intaasi ay ahayd muddo xileedkii koowaad oo keliya oo beesha aysan xaq u lahayn xilka madaxtinimada weligeed inay hayso si kastaba ha ahaatee jeneraal xuud iyo tiimkiisa ayaa horey wacad ugu maray in cali guudlaabi uu ka soo degi karin magaalada baladweyne dhinaca kale dadka caraysan doorashadii golayaasha deegaanka ee degmada gibiley ayaa waxa ay maanta xirteen wadada xiriirisa magaalooyinka hargeysa iyo gibiley ee deegaanka soomaalilan dadkani oo isugu jiray rag iyo haween ayaa waxa ay taayaro ku gubeen iyo dhagaxaan waaweyn ay ku xireen wadada dhex marta bartamaha deegaanka carayaanba ee duleedka degmada arabsiiyo iyaga oo u diiday dadka iyo gaadiidka inay halkaasi maraan dadka bannaanbaxayaasha dhigayay ayaa waxa ay ka caraysan yihiin in uu doorashada ku soo bixi waayey musharax ka sharaxan xisbiga u cid ee degmada gabiley iyaga oo sheegay in doorashada la musuqmaasuqay wararka ayaa waxaa intaasi ku sii darayaan in weli dadka caraysan ay goobtaasi ku sugan yihiin taasi oo hakisay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isugu safri jiray magaalada hargeysa iyo degmada gabiley inta la og yahay waa diidmadii iyo rabshadihii ugu horreeyey ee ka dhashay doorashooyinka soomaalilan waxaana saacad walba si hordhac ahay loogu soo dhawaaqayaa natiijooyinka doorashada ee degmooyinka soomaalilan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.